Madaxweynaha waddanka Mareykanka Joe Biden ayaa amray in dib Soomaaliya loogu soo celiyo boqolaal askarta dalkaasi ah sida maanta laga soo xigtay saraakiil Ameerikaan ah. Maamulkii madaxweynihii Donald Trump ayaa bishii Diseembar ee sanadkii 2020 Soomaaliya kala baxay ciidanka Ameerikaanka oo tiradooda lagu qiyaasay 700 oo askari, kuwaas oo ay shaqadoodu ahayd in ciidanka dowladda Soomaaliya ay ka caawiyaan dagaalka ka dhanka Al-Shabaab. Madaxweyne Biden waxa uu ogolaaday codsi uga yimid xogayaha gaashaandhigga oo ahaa in dib loogu hawlgeliyo militariga Mareykanka ee joogay Soomaaliya si uu wax ku ool ugu noqdo dagaalka lagu jira Al-Shabaab, ayuu yidhi mas-uul sare oo ka mid ah maamulka dowladda, kaasoo aan magaciisa la sheegin. Tallaabadani waa dib u celinta ciidan hore uga tagay ugana imaaday dhanka Soomaaliya si ku salaysan xaalada gaar ah kahor inta aanu maamulkii hore go'aansan soo saaristooda, ayuu hadalkiisa sii raaciyay mas-uulkaasi. Al-Shabaab oo lala xidhiidhiyo Al-Qaacida ayaa ku howlan inay meesha ka saarto dowladda Soomaaliya, talada waddankana ay la wareegto dhowr jeer oo hore ayay kooxdu qaraxyo ka filisay magaalada Muqdisho ee caasimadda u ah Soomaaliya. Inkastoo aanay Mareykanka askari ka joogin gudaha Soomaaliya tan iyo markii ciidanka dibadda looga saaray, haddana waxaa jiray duqeymo uu militarigoodu ka filanayay gudaha Soomaaliya, waxaana askarta Ameerikaanku joogeen dalalka deriska la ah. Sannadihii la soo dhaafay waxaa askarta Mareykanka lagu eedeynayay inay dad shacaba ay ku dileen duqeymo ay ka fuliyeen gudaha Soomaaliya. Hay-adda Amnesty International waxa ay sheegtay in Mareykanku duqeymaha uu Soomaaliya ka fuliyay inay 20 qof oo rayida ku dhinteen, hase yeeshee Mareykanka ayaa diiday arrintaasi. Wardi Xasan Daahir, Telefishanka Horyaal. Dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda ku soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaarada Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale website-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood ku helaya adeega e-dahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan barlaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed.